Right, like, share, comment, gambalalka dhaysi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardaydeena Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo aad joogtaan iyo dugsi kastoo aad dhigataanba kusoo dhawaada imtixaankii muraajacada oo aan idiin wadnay. Sidaad la socoteen waxaa inoo soo gabagaboobay English maadadii English la galay 2019 waa imtixaankii English ee la galay 2019 waxaad ku soo dhawaataan imtixaankii English ee la galay 2018 ku soo dhawaada imtixaankaas oo aan idin bilaabo qaybtiisii koobaad dabcan ciwaanku waa English exam 2018 imtixaanka 2018 la galay wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood waxaa ku qoran imtixaanka magaciisa wasaaradda then waxaa ku qoran timekii oo lagu targalay oo 2 hours 2 saac then waxaa ku qoran instructionskii laga rabay inaad raacdid oo sida hore kugu sheegay waa inaad raacdaa tilmaamaha lagu siiyay waxaa ku qoran the paper consists of 12 printed pages waxay ka kooban tahay warqadda 12 page ay ka kooban tahay there are 3 sections 3 qayb ay ka kooban tahay qaybta koobaad part 1 qaybta koobaad waa comprehension oo ah inaad 10 lagu siiyay fahamta then su'aalihi aad ka jawaabtaa 30 dhibcood ayaa lagu saxayay part 2 qaybta labaad waa grammar 30 dhibcood ayaa lagu content dhibic ayaa lagu saxayay part 3 qaybta saddexaad waa composition curs la diyaarinayo la qorayo waa 20 marks ayaa saarneed total 100 marks waxaa lagu dhahay answer ka jawaab all the questions dhammaan su'aalaha in the space provided spaceka lagu siiyey dabcan waxaa loogu shaqeynayay imtixaanka kii hore ma lahayn book oo lagu shaqeynayo okay no extra paper is allowed waxaa lagu dhahay wax warqad aad dalban kartid oo kale ma jirto intaas ayaa lagu targalay waxaan gudagalaynaa marka imtixaankii page-ka labaad waxaa ku qoran waxaa lagu siiyay use this page for rough work it will not be marked page-ka koobaad wixii oo maaragtay isaga tijaabso imtixaanka rough waaye imtixaanka warqadii aad ugu shaqaysanayso oo aad isku tijaabinayso waaye then warqadan lama saxaya sidaasaa ku qoran lama saxaya ogow marka haddii imtixaan noocan mar walba uu ku yimaado waxa ku qoran iska akhri page 3 page-ka saddexaad wuxuu leeyahay part 1 oo qaybta saddexaad ah reading comprehension reading waa part 1 oo page-ka saddexaad ah reading comprehension waa faham marka inaad akhrisid oo aad fahantidaa laga rabaa reading comprehension read the passage below cutubka hoos akhri and answer the question that flows kana jawaab su'aalaha soo socda dabcan passage-ka la akhrinaya waa water everywhere buugga English grade 12 oo aan idiin akhriyay aniga page-kiisa 32 ilaa 33 buugga 32 ilaa buugga 33 ayay ku taal passage-kan halkaas ku yaala waxaan la yiraahdaa water everywhere biyaha oo meel kasta daadsan dabcan ma akhrin doono linkigan idiin soo dhigi doonaa casharkii horey aan u akhriyay oo aan idiin soo dhigay anigoo casharkaas akhrinaya linkigan idiin soo dhigi doonaa casharkaas markaa fahantid waxaad ka jawaabi doontaa su'aalaha soo socda ee ku qoran bogga afraad ku qoran bogga afraad wuxuu ka bilaabayaa marka select the best answer ka jawaab su'aasha ugu saxsan
based on above passage adigoo ku salaynaysid cutubka aan soo aragnay and cycle your answer jawaabtaadana goobo geli toon ayaa lagu saxayaa waxaa lagu qoray marka Guuleed got home late waxaa lagu qoray number 2 Guuleed got home late Guuleed got home late Harijin tomorrow Wabri okay B waxaa lagu qoray today maanta C waxaa lagu qoray yesterday oo shalay ah okay D waxaa lagu qoray iyadana Monday oo isniintii ah kee sax ah A iyo B C D kee sax ah waxaad ku qasban tahay in aad si fiican u akhrisid in passage kii aad akhrisid then waad ka jawaabi kartaa hadaad akhrisid soo bilow Guuleed get home late yesterday halkaas uu ka bilaab sheekada halkaas ka bilaabane soo maxaa u dhahay Guuleed got home late waa maxay jawaabta adigan gaaraan maxay tahay Guuleed got home late yesterday shalay Guuleed uu ka soo daahay guriga soo waxaad u jeedaa waa C oo ah yesterday shalay su'aashaas jawaabteeda halkaas ayaan ugu bixinaa oo waa xarafka C number 1 number 2 marka waa inaad akhrin kartaa casharka aad akhrin kartaa then macnahan inaad fahantid ayaa muhiim ah good su'aasha labaad waxay leedahay Guuleed Rashid Guuleed ninka la yiraahdo Rashid uu u orday Harijin ayaa la qoray then to the roof Guuleed wuxuu orday saqafka uu orday laga wadaa soo marka A waxaa la qoray on B waxaa la qoray up C waxaa la qoray in D waxaa la qoray towards okay Guuleed Rashid okay si aad u fahantid ma A B C ma D si aad u fahantid waa inaad ku laabataa casharkii aad akhrisaa then so akhri and Guuleed get home late yesterday he felt exhausted because he had worked very hard all day his wife Mariam met him at the door she looked very worried come quickly Guuleed we have a leaking pipe on the roof is covered with water the water is at least 5 centimeter deep Guuleed Rashid up to the roof okay halkan ka dhex raadi marka wax noocaas Rashid up Guuleed Rashid up to the roof maxaa iska faanta marka inuu yahay up ay meesha ku jirto halkan waa P ka marka waxa waaye waa up weeye marka inta la wareejina hadaa inta wareejis okay qasab baa ina meesha ku qortid cycle lagu dhahay instruction ka raac waa wareejina waa P ayaa sax ah so Guuleed Rashid up to the roof su'aasha labaad jawaabteedana halka ayaan u baxnay waxaan galaynaa su'aasha saddexaad waxay leedahay if more water haddii biyo badan leaks onto the roof haddii ay ka soo da'aan biyo badan haddii saqafka ka soo da'aan Harijin it may collide burbur la weeyaan B way burbur kartaa it may not collapse
it may not collapse ma burburi doonto. Okay, C waxaa la yidhi it may collapse way burburi kartaa. Okay, C D waxaa la yidhi it may waa lagu soo celiyey it may collapse. Good. meeshan marka waxbaa ka khaldamay oo su-aasha C-da iyo D-da ayay isku si u qoreen. soo marka buuggan ku laabanaynaa it may collide, it may not collapse, it may collapse, it may collide. kee sax ah? if more water leaks akhrinaynaa marka si aan u ogaano. Okay, paragraafka saddexaad uu ka bilaabanaa if more water leaks into the roof it may collapse. wuu burburi karaa haddii biyo badan ay kasoo qulqulaan. so waka collapse, it may collapse, it may collapse, it may collapse. ka marka C-na waa dhihi kartaa, D-na waa dhihi kartaa. soo marka ayaga ayaa soo celiyey. waxaa la rabay D-da inay wax kale ka dhigaan ayaa la rabay. dadkii oo imtixaanka soo diyaariyey ayay ka khaldantay halkaas. soo marka adi waxbaa ku wareerin. C-dana waa wareejin kartaa ama D-da waa wareejin kartaa, waa isku mid the same. okay, khaladkaas ayaga xaggooda ayuu ka dhacay. su-aasha saddexaad marka halkaas ayaan kaga baxnay. waxaan galaynaa su-aasha afraad ayaan galaynaa. asxaabteenna ardadeenna ee nagu weyn ee qiimaha iyo qayaha leh ardadeenna. su-aasha afraad waxay tahay the tub was stuck. the tub okay was stuck. okay, Angulate could not xariijin it ayaa la soo dhigay. okay, move miya waxaa lagu qoray marka A move. B waxaa lagu qoray catch. C waxaa lagu qoray turn. okay, waxaa lagu qoray D touch. marka waxaa waaye meesha la wareejinayo tuubada taabka. okay, meesha la wareejinayo laga xirayo tuubada. okay, the tub was stuck and Guled could not. okay, bugan waxaan fiirinaynaa halka ay kaga jirta ayaan fiirinaynaa. sheekada ayaan akhrinaynaa. okay, halkay kaga jirtaa. okay. Paragraph koobaad, kan labaad, kan saddexaad halkii hadda akhrinayay ee kan afraad. Guled found the tap and he tried to turn it off. Guled wuxuu helay halkii baasha laga dhuujinay laga xiraayay wuxuu isku day inuu xiro. However, it was stuck and he couldn't turn it. dabcan tan halkay ku jirta waa C. C-da ayaa sax ah, ma wareejin karin. he couldn't turn it. good, waa C ayaa sax ah. su-aashaas lambarka afraadna halkaas ayaan ugu baxaynaa. waxaan galaynaa ardaydeena sharafta leh ee inagu xiran. waxaan galaynaa question number 5 ayaan galaynaa. number 5. okay, number 5 waxaa ku qoran Guled found the tap. Guled found wuxuu helay the tap halka tuubada laga xiro. and he tried wuxuu isku dayay to turn it xariijin. waxay leedahay on, B and up,
C out D off. Okay, halkan si fiican u fiiri prepositionada meel lagu buuxinayo. Guuled found the tap, okay, and he tried to turn it. Okay, waa halkii haddaan akrinayayba. Guuled found the tap, halkii hadda aan lambar 4 ka keenayay. Guuled found the tap and he tried to turn it off. And he tried to turn it off. Maxaan sheegayaa off. Waa kee marka off? Waa D. D ayaa sax ah. oo jawaabta saxda ahi waa off. Ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, qaybteena koobaad waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo page 4 ayaan kusoo gabagabeynaynaa. imtixaankan insha Allah waxaan ka dhigi doonaa 3 parts, 3 qaybood ayaan ka dhigi doonaa maadaama imtixaankii kii sanadkan kan aad moodid inuu ka yara badan yahay. Okay, laakiin aad ayuu fudud yahay. Dabcan buugga iska akhri English grade 12 waad arki kartaa haddii passage lagu soo qoraayo. Dabcan buugga laga keenay su'aalaha aan arki doonana isla 10ka su'aalihiisa ku jiraan. 10kan hadda aan akhrinayay waxaa idin soo dhigayaa ka fiirsada linkiga ka fiirsada meesha qaybta waxaad ka fiirsanaysaan description-ka ayaad ka fiirsanaysaan la dhigo ayaad ka fiirsanaysaan link ahaan idin soo dhigayaa. inta iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxa idin sheegay segsegnimaa la iska dhaafo. Some teach waa cilmi la soo duuduubi haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay.